هذا كفتما محمد حيس اللوسة ما يندونا هول قال نولش ما عند اللوسة قبتي بس لسنو هذا هي هذا ماشنتين شغل تيفي ويا هي طبعا ومركي وجوه ريسي وكفر حسنا ورتان سعرقنا إنك استو أديك أنا ملاينا إن مرو مروق يكو تحي كلن كان مجع علينا هذا كوال وزارة إن أنا كوار يستو لكن وقتي أكينا يبل كور ما أنت هوش هالكان أوتيمين walaa maanta waxa halka uu imid salxahan waxa la weeriray oday tahay marka salxahan inaan buuxiyaan raba timahan sidoo hore ku soo celiyay anta kishan leeyahay raba ma faad masha Allah marka samakaala imaaday kolay waa wajigi maxal laha 12aad isbitaalkaana waa isbitaal oo aad maxal leeyahay ugu fiican hooshan ama isbitaalku ugu badan oo qabtaba marka waxaan rabaa meeshan salxahan in la buuxiyo iyo meeshan gadaale marka sidaas aan u mid maanta dabcan waa wajiyo hore jiray oo dad badan baa loo beeray marka mataasa kugu dhiirigelisay inaad timaadid ha dabcan kulay markay dad badan oo abaha jacaylka ay ka mid yihiin waxaan sweydii dadka abaha jacaylka timo u soo saaray waxa loo weesay kara nin lixdan iyo saddex jir waa naga maqan yahay halkan waa ka salaamayna marka dabcan ugu dambeyntii marka dad badan oo waxa jira madax qaawan ama bidaar leh dad badan oo salaax yeelay laakiin aan aaminsanayn in la beeran karo Soomaaliya gudaheeda iyadoo la joog dadkaas maxa leedahay bisla walaa dadkaas waxay ku xirantaa sida ayagu aaminanay ku xirantaa horta laakiin waxa leeyahay inta koofi ku qari lahaydeen waxa ognahay ay koofi noogu qari lahaydeen kaleeytii ma sameystay adoo ma sameystay adiga badan